iyadoo maalmihii u dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya ay ahayd mid aan degganayn kadib markii ay dibadbaxyo ballaarani ka dhasheen dilka fanaan caan aha oo lagu dilay magaalada Addis Ababa. ayay dowladda dalka Itoobiya qaaday tallaabooyin ay doonayso inay ku xakamayso dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socda dalka, waxaana arrinta loo xilxilay telefishinna iyo siyaasiyiin caan ah kuwaasoo lagu eedeynaya kicin dadweyne. waxaana ila hadda la xilay telefishinka weyn ee Orama Media Network, kaasoo uu leeyahay Jawhar Maxamed oo ah mid ka mid a dadka lagu tilmaamay inay horseed ka ahaayeen isbeddelkii ka dhacay dalka Itoobiya ee horseeday in talada waddanka loo dhiibay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana lagu eedeynayaa warbaahintan kicin dadweyne. sidoo kale waxay dowladdu baaritaanna ku waddaa labada telefishin ee kala Asraat iyo Dhimista Wayaane oo iyagana laga kala leeyay deegaanada Amxaarad iyo Tigreyga. guud ahaan xaaladda Itoobiya ayaa hadda degan, waxaana dib u furmay goobaha ganacsiga ee magaalada Addis Ababa iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey ku jiray xaalad qasnaan ah. ciidamada ammaanka ayaa iyagu ilaa hadda ku sugan suuqyada magaalada Addis Ababa iyo magaalooyin kale oo waaweyn, kuwaasoo waliisha ku haya dhaqdhaqaaqyada ay wadaan dadka rayidka ahi. siyaasiyiinta caanka ee uu ka mid yahay Jawhar ayaa iyaguna ilaa hadda xabsiga ku jira, iyagoo wajahaya dacwada inay kicinayeen dadka rayidka isla markaana ay dowladda ka horkeenayeen. si kastaba ha noqotee, hadda waxaa muuqatay in dowladda federaalka Itoobiya ee awood ciidan u adeegsatay sidii ay u soo celin lahayd amniga iyo kala dambeynta dalka. PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank. hadaba la soo deg abka PC. PC.